madaxweynihii hore ee Soomaaliland Daahir Ayala Kaahin oo saaka ka soo dagay madaarka magaalada Hargeysa ayaa waxa halkaas ku soo dhaweeyay masuuliyiinta xisbiga uu madaxda u ka yahay ee Udub taageerayaasha xisbiga iyo dadweyne kale oo tira badan masarriyaal oo saxaafadda kula hadlay qolka nasashada ee madaarka iyo guriga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay khilaafka labada garab u kala jabiyay xisbiga uu hoggaamiyay Udub maamul goboleedyada lagaga dhawaaqay deegaanka makamida Soomaaliland shirka kooxaha Soomaalida loogu qabanayo magaalada London iyo cilaaqaadka Soomaaliland ay la leedahay wadamada dariska la mar uu ka hadlayay khilaafka labada garab u kala jabiyay xisbiga Udub waxa uu sheegay inuu dadaal ugu jiro sidii loo soo afjari lahaa murankaasi iyadoo uu kalsooni ka haysto labada dhinac ee xisbigu u kala qaybsan yahay khilaafku jira insha Allah waxaan isku galeynaa mar hadaan ibid daahir ayaa kaahin mar warbaahintu ay wax ka weydiisay shirka 23ka bisha February kooxaha Soomaalida loogu qabanayo magaalada London ee dalka Britain waxa uu sheegay inaan u taageersanayn shirkaasi oo ku tilmaamay mid halis ku ah jiritaanka Soomaaliland iyadoo uu ka qayb galayo gudoomiye ku xigeenkiisa Axmed Yuusuf Yaasiin may agu waa ku sheegay waxaan ku yiri mabda'ay waxa weeyaan udub Soomaaliland waxaan gorgortin lahayn baan anigu wali aaminsanahay halkii baan taagan ninkii gorgortan geliya anigu laba socdo mar uu ka hadlayay maamul goboleedada lagaga dhawaaqay deegaanka ka tirsan Soomaaliland waxa uu sheegay in ay taasi ku timi tabasha ay tirsanayaan qaar ka mid ah beelaha dega deegaamadaasi balse xukuumadda Soomaaliland looga baahan yahay inay xal u hesho tabashada beelaha iyagu ku dhawaaqay maamul goboleedada wallahi maamul goboleedyo iyo wax kasto lagu dhawaaqaba kolba xukuumadda joogta ayay mas'uuliyadeeda tahay inay xal u raadiso wax alla wixii khilaafiye meelaha ka yimaada dadkuna hadday wax tabanayaan tabashadooda in laga jawaabo oo weliba gudaha la adkeeyo kalsoonida gudaha in la adkeeyo muhiima dibadda awalba waa la qaybsanaa oo dadku niba fikir bu qabay laakiin waxaa lagu mitidaayo dadka gudaha jooga kalsoonida ka dhaxaysa ayaa muhiim ah marka taasi waa mas'uuliyad u taala hadday xukuumaddu gudan kari weydana waa hawl gabta baan oran karaa waxaa kaloo madaxweynihii hore ee Soomaaliland uu ka hadlay xiriirka Soomaaliland ay la leedahay qaar ka mid ah wadamada dariska oo warbaahinta Soomaaliland bariyihii ugu dambeeyay ay sheegaysay inuu sii xumaanayay waxaana xukuumadda ugu baaqay inay hagaajiso cilaaqaadka Soomaaliland ka dhexeeya wadamada dariska soo laabashada uu dalka yimid madaxweynihii hore ee Soomaaliland Daahir Riyale Kaahin ayaa la filayaa inay soo afjarto khilaafaadka baan ee kala qaybiyay xisbigii uu hore isaga sharaxay ee Udub waqtigan uu gudoomiye ka yahay Maxamed Boosh Hargeysa.